Soomaaliya xilli ay isku diyaarinayso arrimaha doorashooyinka gudaheeda lana filayo in la soo saaro xubnaha aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya musharaxiinta dhinacooda waxa ay wadaan hardan xoogan oo ku wajahan sida ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dhammaan taageero ay ka helaan dalal shisheeye gaar ahaan marka ay joogto arrimaha dhinaca dhaqaalaha Kenya waa mid ka mid ah wadamada dariska la ah Soomaaliya afartii sano ee la soo dhaafay ma wanaagsanin xiriirka kala dhexeeya fiila Soomaaliya isku haysiga labada dalna waxa uu ku salaysnaa mid ka soo mirkacaya arrimaha badda ee ay Soomaaliya iyo Kenya muddada isku hayeen lana horgeeyay maxkamadda cadaaladda adduunka Kenya waxa ay doonaysay doorashadii 2016kii inay la timaado musharax aragtideeda aaminsan kaasoo gorgortan kala gala arrimaha badda ee ay Soomaaliya isku hayaan laakiin taasi ma dhicin hoggaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliduna waxay u muuqdaan mid aysan ku dhiirran karin Nairobi hadda waxa ay qaadanaysaa door xoogan oo ku aadan inay faragelin ku yeelato arrimaha doorashooyinka Soomaaliya gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ay doonaysaa inay uga abaalgudaan taageeradii ay siiyeen waqtiga ay baahida u qabeen gaar ahaan soo saarida xil dhibaato ay yidsan fikradda siyaasadeed ee ay Kenya doonayso dooda xiisaha leh waa arrinta ku saabsan in Kenya ay noqonayso cidda doonaysa in wadamada carbeed ay dulaal uga noqoto arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya gaar ahaan dhaqaale ku bixinta doorashooyinka Kenya oo aan iyada laftirkeedu jeeb buurnayn waxa ay malaayiin dollar oo kooban ku taageertaa musharrax ay u aragtay inuu yahay mid socon kara ama gadmayo oo la dooranayo sida ay tilmaamayaan macluumaad laga helay ila wardoon waxa ay Kenya hadda wafood kala doon u dirtay Qatar Imaaraadka Carabta iyo Masar dhammaan waxa ay ka dhaadhicinaysaa in iyada loo noqdo cidda loogu doofaylayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan musharaxiinta sida loo kala taageerayo taasi Nairobi waxay u aragtaa inay tahay fursad kale oo ay ku sameyn karto musharax madaxweyne oo iyadu ay wadato dhaqaalahana ay uga soo qaado wadamada carabta si weyn ayaa la isku weydiinayaa faragelinta Kenya heerka doorasho ee ay gaari doonto laakiin arrinta muhiimka waxa ay tahay wadamada carbeed qaybtood waxay hadda walwal weyn ka qabaan faragelinta ka imaan karta xagga Mareykanka oo si weyn hadda u eegaya arrimaha dhaqaale ku bixinta doorashooyinka Soomaaliya John Biden madaxweynaha Mareykanka tan iyo intii uu xafiiska yimid waxa uu dadaal badan gelinayaa in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid Mareykanka looga dambeeyo iyo gabi ahaanba geeska Afrika inkasta oo Kenya hadda ay tahay waddanka dilaalaya siyaasadda geeska maadaama Ethiopia ay lugaha kula jirto dagaalo rabshado hubaysan ah iyo xaalad adag waxa ay Kenya doonaysaa inay arrinta malafka doorashada Soomaaliya u adeegsato sida iyadu ay doonayso dhammaan dadaalada socda waxa kale oo garab socda in Kenya ay kala dooranayso musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya Nairobi waxay u aragtaa in kalkan ay tahay in la tijaabiyo musharax ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya si ay damacaasi ugu qanciso wadamada carabtana waxa ay bixinaysaa tallaabo kasta iyo dadaal nooc kasta oo yahay oo ay u horeyso arrinta waxa kale oo dooda xoog leh ay ka joogtaa sida damaca Kenya uga hirgeli doono doonisteeda madaxda dowlad goboleedyada qaarkood gaar ahaan marka ay joogto arrimaha beelaysiga hoose ee Soomaalida ee nidaamka 4-5 madaxweynaha Jubbaland oo ah saaxiibka ugu dhow Kenya ee ku leedahay Soomaaliya waxaa loo arkaa inuusan taageereynin damaca Kenya ee ku wajahan kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xubno xiriir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shariicada? Ugu kaalay markaska Nureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, Higaada iyo culuumta kale ee Islaamka.